السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسود واذا قيب تيري لحاد جنرال إيدي أمين مركي وحكم كدالك يوغاند اللوريغي وحو قدومياش قبلاد أمك عابي سراكيل ملتري أه سفيركي سوماليات اي وقتيغا سيوجوغي ودنك يوغاند وارندن كهد لي وحو يولي وحان استو سيسيدا وغفي عن اي أن أمان وغوهي لكرا سوماليذا كنول يوغاند اي تهي أنيق او حديد لسميه قدومياش قبلاد اي سوماليذو كغان عسدان وسير كمامل قبلادو wuxuu ahaa sirkaal la oran jiray general Moses Ali wuxuu ahaa saraakiishii abaabulay inqilaabkii xukunka laga tuuray Milton Obote wuxuu xujii dowlad lahaa madaxweyne Idi Amin wuxuu kasoo jeeday qabiilka Madi oo ay isbahaystaan madaxweyne Idi Amin wuxuu ahaa nin nabad jecel aqli badan aadna u diidan dadka faraha badan ee ay nabad sugidu ku dilayaan tuhun ah Amin ay kasoo horjeedeen saaxib ayaanu ninkaasi noqonay ayuu ambassador Hussein Ali Duale waxaanu iga warrami jiray dibaatada haysata beelaha aan isbahaysi la ahayn Idi Amin waxa aan casuumad u fidiyay wasiir Moses Ali iyo dhamaan gudoomiyasha gobolada waxaanan ku casuumay in ay booqdaan Soomaaliya wuu iga aqbalay toddobaad ka dibna Muqdisho ayay joogeen si fiican ayaa loo soo dhaweeyay madaxweyne Siyaad Barre ayaa casho sharaf u sameeyay kadibna waxaan wafdiga geeyay Hargeysa iyo Eel Bardaale si ay u soo arkaan mashaariicda iska wax u qabsada ah ee Sheikh Maxamed Raagi halkaas ka waday Sheekha ayaa wafdiga uga warramay mashaariicdii uu halkaas ku hawlanaa iyo waxa mustaqbalka uu doonayo inuu qabto. Markii uu wafdigu Kampala ku laabtay, waxay iga ballan qaadeen in ay Soomaalida ku nool gobolada ilaalin doonaan, wax alla wixii ay u baahdaan la qaban doonaan. Waxa kale oo aan Muqdisho geeyay wafdiga ka socda dawladaha hoose ee Uganda iyo cuqaasha qabiilooyinka ugu waaweyn oo tiradoodu ahayd 135 qof. Laba toddobaad ayay ku sugnayeen Muqdisho, waxa lagu soo wareejiyay mashaariicdii faraha badnaa ee iska wax u qabsada ahaa. xarumihii dhalinta kacaanka ee lagu daryeeli jiray agoonta iyo dhalintii derbishiifka ahaan jirtay iyaguna markii ay soo noqdeen waxay iga ballan qaadeen in ay gacan weyn siin doonaan Soomaalida ku nool Uganda 1997kii markii ciidamadii Gaashaanbuurta ahaa ee ay hormoodka ka ahaayeen ciidamada Tanzania soo warareen Uganda Idi Amin iyo Moses Ali waxay u baxsadeen dalka Suudaan Moses Ali wuxuu yagleelay jabhada la dagaalanta Milton Obote oo saaxiibkii madaxweyne Julius Nyerere oo mar hore xukunkii gacanta u geliyay waxay bari dambe isbahaysteen jabhadii kale ee la dagaalamaysay dawladdii Milton Obote ee uu madaxda ka ahaa Yoweri Museveni markii ay ka guuleysteen Milton Obote ee ay xukunkii ka tuureen madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu u magacaabay Moses Ali ra'iisul wasaare ku xigeen iyo wasiir ilaa iyo maantana wuxuu ka tirsan yahay dawladda Yoweri Museveni madaxda ka yahay Moses Ali isaga wakiil uga ahaa madaxweynaha Uganda doorashadii xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku doorteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii doorashadaasi dhacaysay madaxweyne Idi Amin xiriirkiisa keeye ee uu la lahaa Ingiriiska iyo Yuhuuda aad ayuu u xumaaday waxaana ahaayeen laba dawladood oo si weyn u taageeray afkanbigii uu ku sameeyay Milton Obote xiriirka uu Ingiriisku la lahaa wuxuu xumaaday markii uu Hindida dalka ka saaray wixii ay hanti lahaayeenna kala wareegay kan Yuhuuduna wuxuu xumaaday markii uu xiriirkii diblomaasiyadeed u jiray Israa'iil safaaradii ay ku lahaayeen Kampala ku wareejiyay ururkii Falastiiniinta ee PLO adduunuhu waxay Idi Amin u haysteen inuu yahay shakhsi caqli yar dhimcangag ah oo aad u kibir badan xaqiiqaduse sidaas waa ay ka fogeyd madaxweyne Idi Amin xiriir aad u fiican ay la yeelatay safaaradda Soomaaliya ee Uganda wuxuu igu oran jiray waan kugu kalsoonahay waayo sirkaal military ayaad ahaan jirtay mararka qaarkood talooyin ayuu i weydiin jiray waxaan xasuustaa aniga oo gurigeyga jooga ayuu yiri ambassador Hussein 10kii habeenimo in uu telefoon igu soo dhacay wuxuuntii madaxweyne Idi Amin wuxuu ii sheegay in uu madaxweynuhu rabo in aan ugu tago Entebbe Kampala iyo Entebbe waxay isu jiraan 7 km baabuurkii aniga ayaa ka haystay maadaama darawalladii safaaradu ay guryahoodii u carraabeen waxaan u galay madaxweyne Idi Amin oo warqad gacanta ku haya wuxuu igu yiri taarkan ayaan amar ku siiyay wasaaradda arrimaha dibadda in ay u dirto madaxweyne Anwar al-Sadat madaxweynihii dalka Masar bal ila eeg markii aan akhriyay taarka waxa ku qoran aad ayaan uga nahay wasiirka arrimaha dibadda kuma oran karo madaxweynihiisa madaxweyne taarkan ha dirin isaga oo ka baqaya in uu amiinka cadeysiyo taarkani wuxuu la mid ahaa taarkii foosha xuma ee uu Julius Nyerere madaxweynaha dalka Tanzania u diray xaaska Anwar al-Sadat hooyadeed waxay ahayd gabadh Ingiriis ah waxaanay ku dhalatay dalka Ingiriiska taarkani xaaska Anwar al-Sadat ayuu arrimo foolxun ka sheegaya waxaan ku idhi mudane madaxweyne Anwar al-Sadat waa shakhsi mutadayn ah waad aragtay sida ay sujuud u madoobaysay wajigiisa marka uu taarkan helo waxa hubaal ah in uu xiriirka diblomaasiyadeed ka goosan doono Uganda arinta labaad madaxweyne madaxda muslimku sidan oo kale isuma caayaan diinta islaamkuna
ما أقلع إن ليس فضي حذيه مدى أنكو قياسي شان دقيقو أيو آموسنا إيدي أمين إساقو أو فكريا إنتا أوي قعن قاضي أيو يري هذا المعقول أه أياد إيش يكتي مدح ذا مسلمكو إن أيس عايان مهبونا صاحب إيدا عد أه أيادهي هلكي أيو أمركو بحيي إنتارك لجوجيو مدحوين إيدي أمين سي أوكلسوني أوقو قبو قبيل كبوغاندها إي أوقو بدن دلك يوغاندا إسلامركاسين كبوكسيو ويركي أوقو قاضي قصره بقر كودي كباكا متيسة أيو كودا واقي إن أسو عليي بقر تويدي بوغاندها بقر كينا أو دلك كسو لابان كرو بقر كي أو إيدي أمين ويراري وحو كودين تي دلك إنجريسكا وح بقر تويدي لو ريغي ويل أو دلي أو كنو لا دلك إنجريسكا بقر تويدا بغاندهو وحي أحيد ميد آدو علوس بارلمان لوكي كولو يقانو أي لهايين ريز الوسيارة أي لهايين وسير يقو دي لطليال أح أي لهايين قبيل كبوغاندهو سيلا حادله أي وغفرحن دواق كسو ياري مدحوين إيدي أمين بالكدب أيو بقر كي كسو دقي مدارك انتابي حالكاس أو أي قبيل كيسو سيديرن وغسو دوويين إيغو أو كل بيسن درك أي هده هي دقن كأوليهين أو أح خميس عد أو قفك أنا أقوان تلاهين أقاذن كرو إن أي وضا مسلمين دادك مسلمين تا أح أي يوغان دكو نولي وبقل كي بلاباتن دمان تودنا وحي كسو جيدان قبيل كبوغان دها وحي قدومية كأها قد دا مسلمين تا أي يوغان دا شيخ سمكولي oo ah boqorka adeerkii 1890kii boqorka baganduhu wuxuu ahaa boqor muwanga subax ayuu amar bixiyay in la wada dilo qof allaale qofkii diinta islaamka qaadan waaya dad badan ayaa muslimay si ay u badbaadaan waxa muddadii howlgalku socday la dilay dad tiradooda lagu qiyaasay 100,000 oo ay ku jiraan qaar ka soo jeeda qoysas reer boqor ah dawladda ingiriiska ayaa ciidan ku saartay boqorkii ayaa la qabtay waxaana la geeyay magaalada Kismaayo ee Soomaaliya 1966kii waxa soo booqday dalka Uganda bobkii madaxda ka ahaa madhabta diinta Katoliga Paul waxay ahayd booqashadii ugu horeysay ee uu ku yimid qaarada Afrika wuxuu u yimid in uu u duceeyo waqtigaas oo diintooda ugu duceeyo xasuuqii loo geystay dadkii gaar ahaan dadkii lagu laayay amarkii boqor Muwanga isagoo oo ku magacaabay in ay ahaayeen shuhado shuhado u shahiiday diintooda muddadii uu Idi Amin xukunka dalka Uganda hayay dad badan oo reer Uganda ah ayaa ku soo biiray diinta Islaamka arintaasii walaac weyn ayay ku abuurtay madaxda madhabta Kristaanka ee dalka Uganda iyaga oo maalin walba arkay dad asalkii hore ahaa Kristaan oo qaadanaya diinta Islaamka raaba raabana u soo galay diinta Islaamka waxa kale oo dareenka dadweynaha Kristaanka ah siiciyay dilkii wadaadkii madaxda ka ahaa kaniisada ugu weyn Kampala Archbishop Luwum dilkaas oo ay ku eedeeyeen Idi Amin inuu ka dambeeyay salaada Jimcaha waxa lagu tukaday masjid jaamac weyn ee magaalada Kampala oo ka dhisan buur korkeed si qurux badan loo dhisay waxa masajidka la keenay jiray dad muslimaya Idi Amin ayaa masajidka ku sugan oo magacyo muslim siinaya dadkaasi ama u bixinaya telefishanka Uganda ayaa munaasabada salaada Jimce iyo dadka muslimayba laga sii daayaa warka todobaadka habeenimo ayaa laga soo daayaa dadkii maalintaasii ku soo biiray diinta Islaamka waxa iyana telefishanka Uganda laga soo daayaa dadkii muslimay oo intii aan masajidka la keenin isbitaalka jiifa oo baaradii ama balagtii laga jiray oo madaxweyne Idi Amin ku soo booqanayo isbitaalka oo uu wada gacan qaadayo aniga iyo safiirka Saudiiga mid ka yaba mar ayuu kula taliyay madaxweyne Idi Amin in uu ka joojiyo telefishanka Uganda in laga sii daayo dadkan muslimaya iyo kuwan baarada laga jirayo ee la xalaalaynayo in uu arintan ku kasban karo cadaawad iyo naciib kaga timaada dad yoga haysta madhabta Kristaanka ee ku nool dalkiisa iyo adduunka kaleba arintani sababta koowaad ay ka ahayd weerarkii Idi Amin lagu soo qaaday ee xukunka laga tuuray sanadkii 1997kii waxaan intaasii ku soo gabagabeynayaa qaybteeni lixaad ee taanaha Idi Amin dada iyo xiriirkii ka dhexeeyay Soomaalida qaybteeni qaybti xigta ee toddobaad la soo insha Allahu ta'ala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh